waxa socda qorshayaal cusub oo la doonayo in wax laga bedelo qaabka uu shaqeeyo howlgalka midowga Afrika ee AMISOM oo muddo 10 sano ah ka socday dalka Soomaaliya sida ay xaqiijiyeen ila wareediyo diblomaasiyadeed. Qorshahani ayaa yimid kadib markii howlgalka midowga Afrika ee AMISOM la sheegay inuu galay xaalad hubanti la'aan ah kadib markii xasiloonida dalka Soomaaliya aanay weli dib u soo noqonin. Antonio Guterres oo ah xogeyaha guud ee qaramada midoobay ayaa guddi u saaray arrintani, wuxuuna warbixiyay inuu u gudbiyay kaga codsaday inay soo doortaan mid ka mid ah saddex qorshe oo uu hor dhigay. Qorshahani cusub ee ka yimid dhanka Antonio Guterres ayaa ah in howlgalka midowga Afrika ee AMISOM laga dhigo mid ay maamusho qaramada midoobay si loo gaaro ujeedka laga leeyahay howlgalka dhanka dhaqaalaha iyo xasiloonida Soomaaliya. Dalalka ciidamada ku deeqa ayaa hore u codsaday in jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ay la wareegto mas-uuliyadda guud ee maalgelinta howlgalka iyadoo loo marinayo golaha ammaanka oo mas-uul ka ah amniga guud ee dunida. Qorshaha labaad ee qorshayaasha uu soo gudbiyey ayaa ah in howlgalka AMISOM lagu bedelo mid isku dhaf ah oo midowga Afrika iyo qaramada midoobay ah, halka soo jeedinta saddexaadna ay tahay in dalalka Afrika oo dhan laga dhigo. Howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ka socday muddo ku dhow 10 sano ayaan ku guuleysan in Al-Shabaab laga ciribtiro gudaha Soomaaliya, waxayna taasi keentay in dib u eegis lagu sameeyo hannaanka howlgalka AMISOM. عبد العزيز حسن سهل وركه تلفيش كسم نيوز.